gosena wa ala bala kul gosena tade asiga dan ba walinya ay mina anta awriya shabo ay dawada jil ku kutur naftirkooda dawada sha alab kutur naftirkood wa khaldinhin ay subscribe hasaran hadii kale hadii sar waayan aniga wax isku dhaayaga iyo isku dhigay iska jirto ay fartuun birimo meeqo daymunda jiro daymunda yaa hadana ol ya heesahno mina heesah kale hey oo codka kale ma ina Tanzania miyaa moogey meelaha Ethiopianka iyo ayaa yani kama fila generation alwaday ay maxaa laga wadaa meel heesa laga wadaa meena aad ma taqaanid ana aqaan fadlan subscribe kunu qabta nagu qabta ma subscribe ku qabta channelka subscribe channel ku qabta wasaanu saalakinyo subscribe ma qabta anagaana aanu saadinayo ma subscribe ku qabta daay subscribe daay subscribe okay subscribe ma taqaan macniisa ah eh maawa maxay maala ka mobile ku jirwaye taleefan ku jiraa haa ila mid dhuban mid oo cad madow nag caato dhax dhuwanay dareere soo socomal naaga xamid taasa ka jeelanay ma wax iska balaar waxa la dhahnay horta ma aragta gabdhaha hindi ma arkin oo filimaanta ku jiraan ya caato waa wala xambaari kara qafif waa nahayaan soomaalida mar xambaari kara maxaa waayo caato wax balaa isku daldalaan naagahan naagaas ayagane maalintii liitir biya la awal dooya iyo wax raash waaniyo waxaato waa qaadi kara laakiin inta kuwa mal qaadi kara Soomaali wax kasta soo daldalayaan meel kasta ay tagaan ulays ayaga dhan ulays ayaga dhan ulays ka qabta wixii balbalaarta ayuu si dartibo ay kuwaas ma calaad horta kuwa gabdhaha balbalaarka oo balbalaarka waxa leeyahay inay wax iska yareeyaan ama iska niminka iska geeyaan nimanka ugu geeyaan waa laga baabiinaa maxaa waatay daawad yaal meel kasto aad joogtaan waxaan filayaa maanta inaan idin wado wiil aad u qurux badan aad u daayar intaanu gudigina muuqaalka subscribe ka naga ilaabinahay maanta waxaan idin wadaa ninkan magaciisa xitaa waan ku wareere haye magacaaga noo sheeg karta dadka isbar horta dadkan daawadayaasha isbar horta rasmi Soomaali TV asxaabta ku xiran horta ma ku yaqaanaan isbar horta ani dadka ma yaqaanaan ina u sheegtay martid ma macna ma barawi hay u sheegada hadda maadaama maanta janaalka ku cusubta marti aad tahay dadka salaan waxa leedahay assalaamu calaykum marka salaanta kadib waxa leedahay aniga magaciisa salaay dhaha barasho wanaagsan subscribe janaalka noogu qabta salaan aan ugu sheegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat daawariyaal aniga magacay waxa la dhaha maxamed deeq abdullahi cabdusmaan fadlan subscribe kunu qabta nagu qabta ma subscribe ku qabta channelka subscribe channel ku qabta wasaanu saalakinyo subscribe ma qabta anagaana aanu saadinayo ma subscribe ku qabta daay subscribe daay subscribe okay subscribe ma taqaan macniisa ah eh maawa maxay maala ka mobile ku jirwaye taleefan ku jira ah okay ay maxamed marka hortinyo adinoo timaan iska jiraas miya saaxayo hadaan kula kaftam adiga jacket aan iska siibas glues ka fiiri suudaha saxayna aleeda glues ka ku furan waa soo siiyo sano gees iiba kala kula marax ka kanaate laakiin iyo timahan waagan ku arkay hadda ma een markaan ku arki jiray ilaa hadda timaaga saal isku jir jiraan mashan leesid wax ma ku maxaan iyo maxaa ka qaldan saacad gabdhay inay ku soo raacmar tii maxaa timahay ka qusay adiga bisana u taashay markay wax la soo galay waxa iska sameeyay bas jaakadan soo shiiros isilwaal ka miska badalaysid mobile ma wata gabar iyo dhaqdami miyey heesa saaxiibow sagal ku gaar gabar ku dhalatay gabar ma aniga ee gabar mi dhalan maxaa dhacay maxaa dhacay maxaa la wixii dhac dhul karto walle okay daawadeysh hadda maadaama isrifnay maxaa hal daawadeysh naftirkood ma arkano ku tuur aad hal caay goosweena ka warar goosena waa la bala kul goosweena tade asiga dhan waa walinyahay mina maanta wariyashabo ay daawada jil ku tuur naftirkooda daawadaasha ah alaab ku tuur naftirkood waa khaldinhin ay subscribe hasaran hadii kale hadii sar waayan aniga wax isku dhaayaga iyo isku dhigay ah okay ugu dambeyn hal hees horto noo qaadniyo hees ma taqaana hees ma qaana horta fanaaniinta yaa taqaana horta meeqa fanaan aad kasee na ma qaan adiga hameer fanaana jirto bismillaah dayac darno usha jiro iid la yara jiro nadir neerusa jirto meeq fanaana jirto fariifiska jirto ay fartuun birimo meeqo daymunda jiro daymunda yaa hadana ol ya heesahno mina hey heesah kale hey oo codka kale ma ina Tanzania miyaa moogey meelaha Ethiopianka iyo ayaa yani kama fila generation alwaday
هاي ما لقوا دامي هسا لقوا دامي أنا ما أنت كانت أنا أخان أنا أنت كي ما ترتا أصلك هاي إثيوبيا ما هاي إثيوبيا مي أفريقيا هاي أي هاد هسا وضع هذا دامي هذا هسا ورا هسا هذا أنا كين كأشي هذا أوكي تاسك قدم وحن كويدينا ما تقانا فيلمان ما داوتها فيلمان ما داوتها فيلم كي وجع شاء أطور ما يقع أطور جرتو ما تقانا أطور بدن أجرتو قفل بقى أطور وجع لي هاي أتريشو جعلي هاي هذا جعشة أنا نايت يا نايت أطور نايت لا ما جرو هاي واقرتي أتريشو وين كنا أتريشة أتريشة بنت يعني ما يقع أتريشة جرتي وحالا لما تقانا أرد سؤال كويدينا نيو داوتي عشان هتكرو يسوي دين وحالا ده هني ورتا ما أرتا جبتها هندي ما أركنا في المان تو كجران يا عاتوا ولا حمباري كرا خفيف واي نهاية سومارين ما الحمباري كرا محاوا يو عاتي واحد بلاس ضل ضل ناقهن ناقه سيجن ما أنت ليت البيا العوال ده يا يو واحد رش واي نيو عاتوا ولا خادي كرا لكن أنت كوا ما الخادي كرا سومالي واحد كسر ضل ضل يا مير كسر تجاي ولاس يجنا ولاس يجنا ولاس كعبات وحي بالبلار تا يوسيد ارتباط أي كواز مع هذا وتكو جبته بالبلار كا وبالبلار كا وعليه أنا واحد سكير يا أم سكير نيم كسكير جيا ولا قبابي أنا معه أي هذا ناق دوقة جعشة دوقة كعيرة دي لورا ما تناق نوع عروسة أم جورسني ما حد البلاء ناق عاتم هذا البناء ناق عاتم ميت دوبان ميت أو عاد مدو ناق عاتم ده دوبني ده ريس صوص عمل ناق تاسع كجالان ما وش قبل لا قصين ناقت موصلة هذي كلها بس واني لقوا وركين حق سياق سوق جوينينا أي برامج كنا نوصل حرقودان داودي عشان مع سلامي ما دام ما تلن فتلن سمسكراب نصارا جنالك جنالك هاي كدبنا سي شر قريب مقالك كدبنا سي شر قريب مقالك هاي هاي ما سوق بليس ميخ سنة جرت أرطا دي لاوي تنسن لاوي تنسن وكبين تبايلة تانية وسبريو حتى سدح فرحة لها معاوي waa ya daawad ee inta soo gubeeyay ina maanta maxamed yare ayaa barnaamijka noo soo xiray nabad gelyo